I hope one day you can see I would never let this happen or do it on purpose. I wish I could. Tani waa Mikenzie Shirila. Waxay jirtay 17 sano oo kaliya markay ku dhaqaaqaysay ficil aad u xanuun badan oo ay ku dishay saaxiibkeeda iyo wiil kale oo la socday. Sababtoo ah waxay aad ugu xumaatay kadib markii uu xiriirka u jiray saaxiibkeeda. Taariikhdana waxay ku beegnayd 17kii Julaay ee sanadkii 2020. Sheekada kiiskan waxay ka bilaabanaysaa xiriir jecel oo u dhexeeyay laba dhalinyaro, balse xiriirkan aad ku wanaagsan ayaa ugu dambeyn ku soo dhamaan doona si aan la milaysan karin oo aad u naxdin badan. Mikenzie Shirila ayaa dhalatay sanadkii 2004. Waalidiinteedana waxaa lagu kala magacaabaa Natalie Shirila iyo John Steven. Gabadhan iyo qoyskeeda ayaa deganaayeen magaalada Strongsville ee Ohio. Sida la soo wariyay, gabadhan ayaa ahayd gabar wax walba ee dalbato la siiyo, sababtoo ah waalidiinteeda waxay caruur ka qabeen iyada iyo wiil kale. Gabadhan ayaa aad u jecleed baraha bulshada, waxayna inta badan muuqaallo soo gelin jirtay barteeda TikTok-ga. Inta ay gabadhan koraysay, waxaa jiray waxyaabo badan oo iska bedelay nolosheeda. Dadkii aqoonta u lahaa ayaa ku tilmaameen in ay ahayd shaqsi wax walba fududaysta oo aan ka taxadirin dhibaatooyinka ka dhalan kara. Sidoo kale waxay ku tilmaameen in ay ahayd qof aan inaba dulqaad lahayn oo si dhaqso ah ku xanaaqa. Waxayna gabadhan ku barbaartay nolol aan inaba u ficneyn mustaqbalkeeda, iyadoo mar weliba jeclaan jirtay in ay hesho wax walba ay u baahato. Haddii ay waysana, waxay doorbidi jirtay in ay ku hesho siyaabo kale oo aan wanaagsanayn. Gabadhan ayaa ahayd shaqsi aad u kibir badan, waxayna inta badan yasi jirtay dadka ka hooseeya nolol ahaan. Waxayna isku haysatay gabadhan in ay tahay gabadha ugu wanaagsan uguna quruxda badan, balse waxay ilowday Mikenzie Shirila in ay mustaqbalka sugayaan isla xisaabtan aad u badan iyo in wax walba ay sidan sii ahaan doonin. Waalidiinteeda ayaa u haysteen in ay korsanayaan gabar aad wanaagsan, balse muddo kadib waxay ogaadeen in Mikenzie Shirila ay si aan xad lahayn u isticmaasho noocyo kala duwan oo daroogooyin ah. Waxayna gabadhan mar hore joojisay in ay waalidiinteeda u raacdo kaniisadda maalmaha ay dadka masiixiyiinta aadaan kaniisadaha, sida ay sheegeen dadkii aqoonta u lahaa gabadhan. Intaa kadib, gabadhan waxay ku biirtay dugsiga sare ee Strongsville High School, waxayna halkaas kula kulantay wiil lagu magacaabo Dominic Russo. Inkastoo wiilkan uu da'ahaan ka weynaa, xagga waxbarashadana uu kaga horreeyey, haddana gabadhan ayaa jecel xaddaaf ah u qaaday Dominic, waxayna dadaal dheer u gashay siday ku heli lahayd. Dominic Russo ayaa dhashay taariikhda markay ku beegnayd 24-kii Sebtembar sanadkii 2001, wuxuuna ku dhashay magaalada Strongsville ee Ohio. Waalidiintiisana waxaa lagu kala magacaabaa Christine Anganello iyo Frank Russo. Wiilkan ayaa ka dhashay qoys aad u ballaaran, waxaana la dhasheen ilaa 6 caruur ah. Inkastoo qoyskooda uu aad weynaa, haddana qoyska Dominic Russo ayaa ku noolaayeen nolol aad u qurux badan, waxayna dhammaantood ka wada sinnaayeen jacaylka dhexdooda yaallo. Wanaagga iyo jacaylka uu ku soo barbaaray wiilkan awgeed waxaa u suurta gashay inuu asagana uu dadka kula dhaqmo dhaqamo xaqiiqdii la mahadiyey, wuxuuna aad u jeclaa inuu dadka ka qosliyo oo u farxad geliyo. Caruurta la dhalatay wiilkan ayaa ku tilmaameen in uu ahaa shaqsi mar weliba ka qosliyo qoyska intiisa kale. Marka laga imaado dabeecadaha wanaagsan ee uu lahaa Dominic, wiilkan ayaa dhanka kale lahaa hadafyo u gooni ah oo uu rabay inuu xaqiijiyo inta uu nool yahay. Markuu jiray 20 sano oo keliya, wiilkan ayaa mar hore xaqiijiyey inta badan hadafyadiisa, wuxuuna ahaa ganacsade, soo saare xagga heesaha ah, iyo weliba ciyaaryahan. Wiilkan ayaa aad u jeclaa horumarinta naftiisa, wuxuuna mar weliba ku dadaali jiray in uu ka fiicnaado shaqsigii uu shalay ahaa. Wuxuuna wiilkan aad u fahamsanaa waaqica adduunka ka jiro, asagoo inta badan lahaa saaxiibo asaga la fikir ah. Dominic ayaa sidoo kale baran jiray dhaqamada kala duwan ee bulshooyinka si ay ugu fududaato in uu la falgalo dadyow kala duwan. Wiilkan ayaa aad u jeclaa bugaagta, wuxuuna mar weliba jeclaan jiray in uu fikirkiisa soo bandhigo, asagoo marar badan sheegay in ay noloshiisa bedeleen akhrinta bugaagta. Dominic Russo ma ahayn shaqsi keligii jecel horumarka, wuxuuna dadka kula talin jiray in ay noqdaan dad wax akhrista, sababtoo ah wuxuu ogaa in akhrisku uu bedeli karo maskaxda dadka uuna u horseedi karo horumar aad wanaagsan. Caruurta la dhalatay wiilkan ayaa ku tilmaameen inuu ahaa shaqsi waqti badan geliya caawinta dadka iyo dalkaba, wuxuuna aad u jeclaa waddankiisa, xitaa heer wuxuu gaaray uu ku hamiyo in uu ku biiro ciidamada militariga Mareykanka. Inkastoo qoyskiisa ay rabin in uu ku biiro, balse markii dambe waxay u ogolaadeen inuu ku biiro kadib markay arkeen sida uu u jecel yahay. Ku biirista ciidamada militariga Mareykanka, Dominic Russo wuxuu u arkayay tallaabo wanaagsan oo uu ku caawin karo dadkiisa iyo dalkiisaba, balse ka hor inta uu ku biirin militariga dalka Mareykanka, wiilkan ayaa loo dilay si aad u xanuun badan oo ay ka naxeen dhammaan qoyskiisa. Mackenzie iyo Dominic ayaa bilaabay inay haasaawaan bartamihii sanadkii 2020. Marka la eego Dominic Russo,
gabadhan wuxuu arkayay inay tahay shakhsi aad u wanaagsan balse mar dambe ayuu ogaan doonaa in dhoola cadaynta Mackenzie Shirilla ay ka dambeyso shakhsiyad aan wanaagsanayn. Maalmo kadib markay bilaabeen hasaabahooda waxay lamaanaha noqdeen lamaane ka soo muuqda baraha bulshada. Gabadhan ayaa sawirro aad u badan oo iskula jiraan saaxiibkeeda Dominic Russo ku harqisay dhammaan baraha bulshada iyadoo muujinaysa in ay isjecel yihiin oo uu ka dhexeeyo xiriir. Dadkii ku xirnaa barahooda bulshada ayaa inta badan iska dhaadhiciyeen in lamaanahan uu ka dhexeeyo xiriir jecel oo aad wanaagsan oo u baahan in la garab istaago. Waxaana maalin walba la arki jiray muuqaallo ay soo gelin jireen barahooda bulshada. Maalmihii hore ee xiriirkooda wuxuu ahaa xiriir aad wanaagsan oo u socdo si qurux badan, waxayna inta badan waqti ku wada qaadan jireen goobo kala duwan. Dhanka kale, qoysaskooda ayaa ogaadeen xiriirka ka dhexeeya labadan dhalinyaro, waxayna u muujiyeen garab istaag xoogan, iyagoo u sheegay in marka hore ay dhammaystaan waxbarashadooda kadibna ay isguursan doonaan. Balse muddo kadib, waxaa bilaabatay isfaham darro soo kala dhexgashay Mackenzie Shirilla iyo Dominic kadib markii uu wiilkan u dulqaadan waayay habdhaqanka gabadhan oo ah dulqaad la'aanta iyo dhaqamo kaloo badan. Inta ay socotay isfaham la'aanta, haddana waxay dhanka kale barahooda bulshada soo gelin jireen muuqaallo iska dhigayeen inay isku faraxsan yihiin, balse waqtigaas ma jirin isfaham, laakiin waxay keliya ku qancinayeen daawadayaashooda. Dadkii ku xirnaa ciwaanadooda ayaa iska daawan jireen, waxayna mar waliba u malayn jireen in lamaanahan ay ku nool yihiin nolol ku dhisan farxad. Balse xaqiiqda waxay tahay in lamaanahan midkood ay noloshiisa ku soo dhammaan doonto si aan qurux badneyn oo aad u naxdin badan. Intaa kadib, Mackenzie Shirilla iyo Dominic Russo ayaa isku dhici jireen maalin walbo. Inta badanna waxaa dagaalka keeni jirtay Mackenzie, wuxuuna ugu dambeyn xiriirkooda ku soo idlaaday in Dominic uu go'aansado in uu isaga haro nolosha gabadhan. Balse Mackenzie oo aad u jecleed wiilkan ayaa aqbali waysay go'aanka uu gaaray Dominic. Maalmo kadib, waxaa haddana soo shaacbaxay khilaafka u dhexeeya lamaanahan. Dadkii aadka ula socday xiriirkooda ayaa sheegeen in Mackenzie Shirilla ay aad uga xumeed in la maqlo hurgufta kala dhexaysay Dominic Russo, waxayna aad ugu kalsooni qabtay in jawiga uu isbedeli doono maalmo kadib. Balse Dominic ayaa ku adkaystay inuu gabi ahaanba xiriirka u jaray Mackenzie Shirilla, balse ma oga wiilkan go'aankan uu gaaray in uu ku weyn doono noloshiisa oo dhan. Mackenzie ayaa aad u daneynaysay in xiriirkooda uu soo laabto, balse wiilkan ayaa wax jawaab ah ka bixin jirin markay soo wacdo. Waxayna maalin maalmaha ka mid ah ugu tagtay gurigooda iyadoo ugu hanjabtay in ay burburin doonto noloshiisa oo dhan. Wiilkan ayaa hanjabaadaas u qaatay in ay tahay arrin iska basiid ah, balse Dominic Russo ma ogeyn in gabadhan ay mar hore dejisatay qorshe uu ku weyn doono noloshiisa. Mar walba uu diido in ay dib isugu soo laabtaan, waxay gabadhan dhanka kale qorsheeda ku biirinaysay fikrad cusub. Gabadhan ayaa intaa kadib bilowday in ay isku darto baryo iyo hanjabaad, waxayna mar waliba ku calcali jirtay in ay isku soo noqdaan, balse markuu diido waxay bilaabi jirtay in ay u hanjabto. Waxay dadaal dheer u gashay siday dib ugu hanan lahayd nolosha Dominic Russo, balse wax walba ay samayso, wiilkan ayaa mar waliba u sheegi jiray in uu diyaar u ahayn xiriirkeeda. Mar waliba uu arko dabeecadaha xun ee gabadhan, waa mar waliba uu naftiisa ku qanciyo in uu ku saxsanaa go'aankii uu ka qaatay, balse gabadhan ayaa qasab ahayd in ay hesho wax walba ay rabto, sida aan ku soo sheegay bilowga muuqaalka. Dadkii aqoonta u lahaa gabadhan ayaa sheegeen in ay dadaal nooc walba ah u martay siday mar labaad ku hanan lahayd nolosha saaxiibkeedii hore, balse aqbalaad dhammaystiran may ka helin. Run ahaantii, wiilkan ayaa si dhab ah u qaadan jirin hanjabaadda Mackenzie Shirilla, taasina waxay dhibaato ku ahayd gabadhan. Sidaa daraaddeed, cagajugleynteeda ayaa sii badatay, waxayna markan bilowday in ay ku fikirto siyaabo kala duwan ee ay ku qarajin karto Dominic Russo. Balse mar waliba ay la imaato qorshe gooni ah, wiilkan ayaa isaga qosli jiray hanjabaadeeda joogtada ah. Labadan dhalinyaro ayaa kala maqnaayeen muddo 4 bilood ah. Dominic ayaa dhanka kale diyaar u ahaa in uu iska sii wato noloshiisa, balse Mackenzie Shirilla ayaa aad ugu rajo weyneed in ay heli doonto saaxiibkeedii hore, waxayna aaminsaneed haddiiba ay heli weyso iyada ay sidoo kale calfan doonin Dominic Russo haweeney kale. Sidaa daraaddeed, waxay marar badan u soo bandhigtay in ay isku soo laabtaan, balse wiilkan ayaa diiday codsigeeda, waxayna tani layaab ku noqotay Mackenzie Shirilla oo aad uga xumaatay waqtiga badan ee ay daba carareyso wiilkan. Intaa kadib, waxaa halkan ka bilaabanaya qorshaha adag ee ay rabto marka hore in ay ku soo xargeliso Dominic Russo, kadibna ay gabi ahaanba baabi'iso noloshiisa. Waxaa la gaaray xafladda dhalashada gabadhan oo waqtigaas u dabaaldegaysay sanadkeedii 18aad. Waxay xafladda isku dhex arkeen Dominic, waxayna markan u abaartay si ka duwan sidii hore, iyadoo u sheegtay in ay gabi ahaanba isbedeshay oo ay markan diyaar u tahay in ay la imaato dhaqamo wanaagsan
oo aad u soo jiitay wiilkan markii ay kulmeen. Intaa kadib, Dominic Russo ayaa soo dabcay wuxuuna indhaha ka qaadi waayay isbeddelka la yaabka leh ee ku imaaday McKenzie, wuxuuna aqbalay inay dib isugu soo laabtaan. Xitaa dadkii aqoonta u lahaa gabadhan ayaa aad u soo dhaweeyay isbeddelka muuqda ee ku imaaday McKenzie Shirilla. Waxaana halkan ka ogaan karnaa in qorsheheeda soo xirgelinta Dominic uu hirgelay. Labadooda ayaa dib u bilaabay nolol cusub, waxaana ogaa in ay dib isugu soo laabteen qaar ka mid ah asxaabtooda ugu dhow iyo qoyskooda. Balse qoyska Dominic ayaa aad uga shakisanaa McKenzie, waxayna il gaar ah ku hayeen dhaqamadeeda. Markay wada socdeen maalmo badan, McKenzie Shirilla ayaa soo jeedisay in ay dhigtaan xaflad ay ujeedadeedu tahay in ay dad badan ogaadaan in ay dib isugu soo laabteen. Dominic ayaa arrintan aad ugu farxay, wuxuuna isla markiiba bilaabay isku dubaridka xafladan. Laakiin nasiib darro, ma oga in qorshaha gabadhan uu yahay in ay soo gabagabayso noloshiisa markay soo dhammaato xafladda. Gabadhan ayaa qorshaheeda u dejisay si qurux badan, waxayna waqti fiican Dominic kula qaadatay xafladda. Intaa kadibna, maalintii xigtay markay rabtay inay dib ugu laabato guriga, waxay horey isku sii raaceen Dominic, iyadoo halkaas ugu geysatay dil ka yaabiyay dadkii aadka ula socday kiiskan. Si qorshaheeda uu u hirgelo oo ay u guuldareysanin, waxay dooratay waddo firaaqo ah oo ay adag tahay in laga helo ciidamada taraafiga. Waxayna sidoo kale qorsheheeda ku dartay waqtiga oo ah mid aad u muhiimsan, waxayna gabadhan fulisay dil waqti ay adag tahay in qof la badbaadiyo, waana 5:00 subaxnimo. Taariikhda markay ku beegneed 30 July, McKenzie iyo Dominic ayaa ka qaybgaleen xafladda. Waxayna habeenkaas u muuqdeen lamaane aad u faraxsan, waxaana sidoo kale aad ugu farxay asxaabtooda. Habeenkaas waxay si wadajir ah u cabeen khamri, iyagoo wada qaatay waqti aad u qurux badan. Balse gabadhan waxay si hoose u wadatay qorshe aan innaba u wanaagsanayn Dominic Russo. Inta ay joogeen xafladda, waxay isku arkeen wiil saaxiib dhow la ahaa Dominic oo lagu magacaabo Devian Flanagan. Wiilkan ayaa jiray 19 sano, wuxuuna Dominic saaxiib la ahaa waqti aad u dheer. Devian Flanagan ayaa ka qalin jabiyey dugsiga sare ee Strongsville High School, wuxuuna isla markiiba bilaabay shaqo isaga u gooni ah, wuxuuna lahaa goob lagu jaro timaha. Wiilkan ayaa sidoo kale lahaa riyooyin kala duwan, wuxuuna aaminsanaa inuu maalin un ka guulgaari doono. Balse nasiib darro, nolosha wiilkan ayaa ku soo dhammaan doonta si aad u naxdin badan. Saacaddu markay ku beegneed 5:00 subaxnimo, McKenzie Shirilla waxay Dominic u sheegtay in ay baxaan. Balse inta ay la hadlaysay Dominic, waxaa dhanka kale Devian uu ka codsaday inay u sii dhaweyso gurigiisa. Balse tani kuma jirin qorshaha gabadhan, sababtoo ah waxay rabtay in Dominic kaliya ay soo qaado si ay u disho. Intaa kadib, gabadhan ayaa xaaladda ku adkaatay, waxayna ugu dambeyn aqbashay in Devian Flanagan ay sii qaado, iyadoo si hoose u og in ay fursad kale ku heli doonin Dominic Russo, waxayna iska sii ogeed in ay sidoo kale dhibaateyn doonto wiilkan. Ugu dambeyn, saddexdooda ayaa isu soo raacay saacadda markay ku beegneed 5:00 subaxnimo, waxayna soo raaceen gaari ay lahayd McKenzie Shirilla oo noociisu ahaa Toyota Camry, waxaana gaariga waday McKenzie Shirilla, saaxiibkeedana wuxuu fadhiyey qaybta hore ee gaariga halka Devian uu fadhiyey qaybta dambe. Intaa kadib waxay ku soo dhaceen waddada Pal Road, waxayna gabadhan gaariga ku waday markii hore xawaare hoose, balse waqti kadib waxay bilowday in ay ku kaxayso gaariga xawaare aad u dheereeyo oo gaaray 100 mayl saacaddii. Muddo yar kadib, McKenzie Shirilla ayaa ka booday gaariga, halka lawadii wiil ee saarnaa gaariga uu kula dhacay gidaarka warshad ku taalay laamiga qarkiisa, waxaana halkaas ka dhacay shil aad u xanuun badan. Sabab la xiriirto goobta oo ahayd goob cidlo ah, gurmadka degdega ah ayaa soo gaaray 4:05 kadib, balse markay imaadeen waxay ugu imaadeen meydadka Dominic Russo iyo Devian Flanagan, waxaana sidoo kale dhaawacyo soo gaaray gabadhan. McKenzie Shirilla ayaa isla markiiba loola cararay isbitaalka, waxayna gabadhan martay qallinno aad u badan si ay u soo kabsato. Nasiib wanaag, way ka kacday xanuunkii, balse waxaa halkaas ku nafwaayay Dominic iyo saaxiibkiisa. Dambi baarayaasha ayaa intaa kadib bilaabeen baaritaano dhinac walba ah, waxayna soo ogaadeen falkan ay geysatay gabadhan in uu ahaa dil bareer ah, waxayna marar badan mariyeen tijaabooyin iyo wareysiyo aad u badan. Ugu dambeyna, waxay sheegeen in falkan ay geysatay gabadhan in uu ahaa kutalagal. Inta uu socday baaritaanka kiiskan, waxay sidoo kale dambi baarayaasha soo ogaadeen in gabadhan ay geysatay dambi kale. Taariikhda markay ku beegneed 19 July, McKenzie Shirilla ayaa la soo ogaaday in ay jabisay albaabka kaniisad lagu magacaabo Columbia Church, balse waqtigaas wax dacwad ah laguma soo oogin. Intaa kadib, gabadhan markay soo naxday, waxay ka warheshay iyadoo joogta isbitaalka dhexdiisa, waxayna isla markiiba bilowday in ay ku hayso dhakhaatiirta, waxayna u sheegtay in iyada tahay qofka dilay Dominic iyo saaxiibkiisa. Kadib markay gabadhan martay qalinno badan, waxay ugu dambeyn ka soo baxday isbitaalka. Maalintii McKenzie Shirilla laga soo bixinayay isbitaalka, dhanka kale qoysaska Dominic Russo iyo saaxiibkiisa Flanagan
waxay isu diyaarinayeen munaasabada aaska labadan wiil halka dambi baarayaasha ay si xoogan u wadeen baaritaano dheeraad ah si ay dambigan ugu xaqiijiyaan gabadhan 4 November Mackenzie Shirilla ayaa la soo xiray waxaana lagu soo oogay 12 dacwadood oo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen 2 dil oo naxariis darro ah 4 dil oo bareer ah isticmaalada daroogayn mamnuuc ah iyo kuwa kale oo badan waxaana lagu xiray xabsiga caruurta sabab la xiriirta da'deeda inta kadib waxaa bilaabatay dacwada kiiskan waxayna xeer ilaalinta maxkamadda ka hor sheegeen in ay marar badan Mackenzie Shirilla dhibaatooyin u geysatay Dominic Russo waxay sidoo kale xeer ilaalinta maxkamadda hor keeneen cadeymo muujinayay in Mackenzie Shirilla ay ugu hanjabtay Dominic in ay ku diilo doonto shil gaari waxa markii dambe baaritaan lagu sameeyay gaariga lagu ogaaday inay dhaafisay xawaaraha lagu talagalay in lagu wado gawaarida maalmo kadib waxay maxkamadda soo fasaxday gabadhan balse waxa xilligaas ku socday baaritaano dheeraad ah laakiin Mackenzie Shirilla ayaa iska sii wadatay nolosheeda waxayna soo gali jirtay barteeda TikTok waxa la soo ogaaday in gabadhan ay muddo 3 bilood kadib markay geysatay dilka ee iska damaashadeysay xafladaha iyo hoteelada waxayna u muuqatay shaqsi isaga faraxsan nolosheeda xeer ilaalinta ayaa sidoo kale sheegtay in Mackenzie Shirilla ay ka muuqanin wax qoomama ah shilkii ay geysatay darteed sidaa daraaddeedna waxay isaga mashquulsaneyd aaladda TikTok balse qarannadii difaacayay gabadhan ayaa sheegeen in falkan uu ahaa shil dhacay waxayna sheegeen in gabadhan ay muhiim tahay in ay isaga tagto gurigooda oo ay waqti soo qaadato si ay maskaxdeeda u soo dejisato hooyada dhashay gabadhan oo lagu magacaabo Natalie Shirilla ayaa maxkamadda ka hor cadeysay sida xaaladda gabadheeda ay noqotay kadib shilka waxayna sidoo kale sheegtay in ay iyada tahay qofkii ku dhiirigeliyay inay waqti soo qaadato oo ay ka tagto guriga inta ay Natalie Shirilla difaacaysay gabadheeda waxaa su'aal kadis ah weydiisay xaakimka maxkamadda Dominic, okay, I'm asking you for leniency because this was a tragic action that she does not remember. Inta kadib, Natalie Shirilla ayaa sheegtay in ay aqoon buuxda u lahayd Dominic Russo balse ay garanaynin Davian Flanagan. Mackenzie ayaa dhanka kale maxkamadda ka hor cadeysay in ay waxba xasuusanin markii uu dhacay shilka, waxayna sidoo kale sheegtay in ay si bareer ah u dilin saaxiibkeeda. Dood dheer kadib, waxaa la gaaray waqtigii uu xaakimka maxkamadda ku dhawaaqi lahaa xukunka kiiskan. Balse ka hor inta ay ku dhawaaqin xukunka waxay marka hore la hadashay Mackenzie Shirilla intaa kadib xaakinka maxkamadda ayaa si cad u sheegtay in falkan ay ku kacday Mackenzie in uu ahaa dil bareer ah iyadoo soo xigsatay cadeymo badan oo la horkeenay maxkamadda dib u eegis lagu sameeyay cadeymaha la horkeenay maxkamadda waxay keentay in xaakinka maxkamadda ay go'aansato qaraar ah in Mackenzie Shirilla ay u geysatay falkan si bareer ah waxaana gabadhan ugu dambeyn lagu helay dilkii ay u geysatay Dominic Russo iyo saaxiibkiisa Flanagan maxkamadda ayaa ku xukuntay Mackenzie Shirilla laba xabsi oo kala ahaayeen min 15 sano balse dhanka kale qoysaska Dominic iyo Davian Flanagan ayaa aad uga xumaayeen in gabadhan lagu xukumo xukunkaas iyagoo aad u jeclaa in lagu xukumo xabsi daa'in hase ahaatee waxay aad ugu faraxsanayeen in maxkamadda ay dambi ku hesho Mackenzie Shirilla waxaana halkaas noogu eg muuqaalkeenni maanta